ma ogtahay in dhammaan bangiyada dalku maanta isku xidhan yihiin? Taa macnaheedu waxay tahay inaad bangiga aad doontid lacag u diri kartid adiga oo isticmaalaya akoonkaaga. Bangiga dhexe ee Soomaaliya ayaa dhowaan hirgeliyay hannaan casri ah oo midaynaya bangiyada dalka oo dhan. Ogow, waxaad u baahan tahay hal akoon oo keliya maadaama la isku xiray bangiyada oo dhan. Waa hannaanka lacag bixinta midaysan. La saan qaad hannaanka cusub.